Asalaamu calaykum dhamaantiin, waan salaamayaa walaalkeena jannada dhaqane oo hadda jeer oo barateen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Baryahan safar baan ahaa oo yara mashquulay, dad badan baa su'aalo soo weydiiyay. Su'aalahaynii waan kaga soo jawaabi doonaa, si isugu xigaan oo kala muhiimsan yihiin baan u soo jawaabi doonaa. Su'aasha la soo weydiiyay waxay ahayd, sidee WhatsApp-kii aad u samayn kartaa fake conversation ama wada sheekaysi khiyaaliya oo hadda jeer ku aragtaan iyadoo lasoo dhigay Facebook-yada, oo tusaale wiilka war sheekaysanaya ama sida lasoo qorayo, waxaase loo sameeyaa. Hore waxaan idinku cashar idin kaga soo diyaariyay Facebook-ga, sida Facebook-ga post fake loo sameeyo. Hadda WhatsApp-kii waan idin soo diyaariyay, waxaan idinku daalinmay Play Store-kiina tagaysaan, kadib halkaa koraa waxaa ku qoraysaan fake baa ku qoraysaan WhatsApp, catch baa ku qoraysaan. Intaa marka ku qordhaan saas, kuwaas badan baa idin soo baxaya. Mida ugu koreysa oo wasalka saaran ayaa ku dhufanaysaa, adiga download buu ku leeyahay, aniga hadda waxuu leeyahay open. Kadib markaad dhalgareysid waa tagaysaa, ama xaggaas open ka dhahaysaa, ama xaggaan aad tagaysaa meesha ku jiraba, xaggaan igu jira oo kaas WhatsApp ma kubaaliyaadaa. Kadib Play fake buu saas kugu soo saarayaa, kadib saanuu ku imaanayaa. Marka haddii aad rabtid laba step buu leeyahay, haddaad rabtid qof cusub baa kusoo darsan kartaa, xaggaad aad taabatid qof cusub kusoo darso. Qof cusub wuxuu ku leeyahay may qof soo hel oo contact kugu jiray, haddaad meeshaad rabtid inaad u dirid fake sameysid, iyo qof cusub inaad sameysid, iyo group cusub soo qoran inaad sameysid. Su'aalatan kore haddaan jawaabino oo contact-ka inoogu jiraan wax u dirno, kan ku dhufo qofka ugu koreeya kooshacayb ku dhufo. Su'aal oo kale saa markaa ugu dhufatid oo ujeeda online buu ku yiri, asalaamu calaykum baa u diday, wacalaykum asalaam bii soo diray. Markaa adugu diristana taabanaysa, marka lagu soo diratana taabanaysa, wacalaykum asalaam see tahay baan ku yiri. Waan fiicanahay buu yiri. Waxaan yiri kanaalka subscribe saar. Waan saaray oo kulu yiri. Ujeeda wada sheekaysi caadiya online way, qofkii waxa ujeeda 19-kii 24 saacadood sidoo kale isku bedeshay. Haddii aad aragto marka contact-ka kusoo dirsatay cusub, haddaad soo abuuratid xaggaan ka dhahaysaa create contact baa dhahaysaa, waa kan user-ka magacaad baa loo bixisaa. Tusaale casho kale baa loo baxnay, xaggaan picture-kii baa saaraysaa, qofka profile-ka walba u saarnaa. Inaga wax tusaale aan ka rabno weeyaan. Tusaale ahaan waxaa ku qornay waa in sawirkan kale u saaran yahay ka dhignay, kadib waxaan iska daa iska xayaysiisu iyo waxaas iska dhammaada farxadaad noode, kadib safe de ujeeda sawirkaas kale u saarna. Online miyaa ka dhigaysaa? Taymin ba ka dhignay wax kugu soo qoriso kale, ama online kaa rabti u deyso safe de, kadib qofkiina wax kuu qoriyo dhahaysaa asalaamu calaykum oo diday, wacalaykum asalaam soo diday naahay oo kala tiri waaladanahay bay tiri waaladanahay wariya. Tayin bay dhahaysaa miyaa ujeedid? Saas hadda oo soo qorraa maasiidada. Fadlan waxaan rabaa casharo badan baa soo diyaarinayaa, la socda mar walba su'aal kasta soo weydiisa commentiga noogu reeba. Subscribe tahay ilaawinaha, si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, like saara haddaad ka hesheen commenti noo reeba. La socda, waa mahadsan tihiin, wabillaahi towfiiq.